magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho saddex ruux ah iyadoona maamulka Jubaland ay wali howlgallo ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana maalmihii ay soo dhaafnay ciidanka Jubaland howlgallo ay ka sameynayeen deegaanada ku dhow magaalada Kismaayo kuwa ay ku sheegeen in ay kaga hortagayaan weeraro kaga iman kara dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo wali ku sugan deegaano ka tirsan Jubaland. Askari ka tirsan ciidamada ayaa ogaaday oo arkay oo daba galay wuxuu damcay inuu joojiyo istaag buu yiri markuu damcay inuu istaajiyo uu amarka siiyeyna uu muxuu ahaayey amarkii uu sargaalku siiyey muuse askarigu siiyey si toos ah muuna qaadanin wuu iska dhagatiray mar labaad buu ku celiyey mar saddexaadkii askarigu xabad buu ku riday tuugi dhagar qabaha ahaa sidaa darteed wuxuu ogaaday inuusan badbaadaynin wuuna isqarxiyey qaraxiisi waxaa dhibaato ka soo gaadhay oo ku dhintay laba qof oo soomaaliyeed oo shacab ah nin oday iyo gabar sagaal jir ah allahu naxariisto waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo shacab ah iyagana allaha u booqadhay dhaawacooda allaha caafiyo waxaana rajaynayaa inaysan dhibaato kale geysanin waa markii labaad ay derbiyada iyo banaanada ku qarxayaan iyaga oo raba inay dadka ama muxuu ahay ciidamada ama ummadda shacabka ku nool muxuu ahay magaalada Kismaayo iyo dowlad goboleedka ay dhibaateeyaan waa markii labaad ay derbi ku qarxayaan markii awoodi waayaan inay gaadhaan goobtii ama yoolkii ay rabeen in wax ku